kumanaan soo miciin biday qaaradda Yurub oo ka soo cararay colaado iyo sabool ayaa kamkani ka dhigtay hoy ku meel gaadha ilaa sannadkii hore. Dowladda Faransiiska ayaa bilowday qorshe lagaga guurinayo qaybta koonfureed oo ah buulal, taasoo dowladda Faransiisku sheegtay inay ka jiraan xaalado nololeed oo aan wanaagsanayn. Dowladda ayaa sheegtay in dad gaadhaya 750 qof loo rari doono goob konteenar ah si ay uga dhigtaan hoy, laakiin jawaabta ayaa noqotay sidan: waxaanu ka qabanaynaa konteenaradan, halkani umaanu iman sidii aanu u joogi lahayn. Ujeedkayga ayaa ahaa sidii aanu gaari lahayn waddanka Ingiriiska. Inaanu halkani imaadno aad ayay wanaagsan tahay marka la eego bulkaymeedkii nalaga soo haray, waayo aad ayuu u qaboobaa, manu haysan mustayaal, hurdaduna may wanaagsanayn. Halkani waanu joognay hal usbuuc. When we come here 1 week, we live here. Here is so good. We sleep normal and we sleep so good. Tahriibayaal kale oo ku jira halkaas ayaa la soo daad guraynaya ilaa maalinta Arbacada ee soo socota.